السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حليان دم بعد لنيرت مركز كورسنا يا كواركوك وعاشق يا حالة دود وايتهاي. حلي جي هرسيد على ما هنشرين الرجو هواين كسد إحنا بيكو كورسنا شرين. مركز هواين إذا يكورسنا يا سد حوجدون بيكلا هاي. سد حلي وجد حلي جارك وايكلا هاي هواين كإن شاء الله مقال كان عين سكح سوسيني. صدح لاسوح يكلا هايين وحيو قرسان شيرين قوغل قربع يقراب بل صدح لا يرقاسي هاوينكا اي بايس كوغدقي شيرين مركا اي قرسان ياني كوسان سان شيرين بينو ياغينا قوغل هاوين اي قلمالي هاوين اي شيرهان وصيفي عان وقر راحيسان كارو او شيركي ادو سيوان اكسان شاوين دي سيادرين كيس ايو قودان كارو او قلمو ليه وحيوران شيرين هدياني هاوين اي دوان اي قلمالا هاين و داني حقوق صفتي ولي بحل لغا رقاسي وحي سوى قادن چنين هوين يلي چل قبسي اللي عدا حي چل قبسي غا وحال لايلا يعني ناني آد عاتوا هاي حقا يرا عيلان تاي ايه سوى قادن چرين يلي هوين يلي چل قبسي اللي عدا حي واني عاتة سايد آني هاي بورني كلا دادان آني هاي مركا هو اينا يقلم اللي عدا حي بولي هاي ومركا اي چل قبسي اللي عدا حي مركا قوغل ايو قرسان ايا ايا ينو درين كيسان كو بتو arinta kale waxa loo sheegay qurbaca qurbaca waxa la yiraahdaa ama ragaas xilliga ay kelmadaas terminology-ga ay u isticmaalayeen haweenay firi wanaagsan yaani caruurta ay u dhalaysa ay noqoto caruur qurqurux badan oo caruur waxay oran jireen inaan kaaga hal mar baad u hiilisaa marka hooyadii guursanayso waxay u jeedaan yaani inantaadana waxaad u hiilisaa marka iyadana hooyadeed guursanayso oo hadii caruur fool xun xun ay ku dhashabay oranayaan haweenayda guursata gabadhaadii laga guursan maayo inaan kaagiina cid guursato oo gabadh laga siin hadhowto hadii uu gabadh u soo fadhiisto hadda hadii uu dhaqaale leeyo ninku nin iska fool xun u yahay in gabadha la siin waayo ayaa laga yaabaa gabadhii ay ku dhashay xaaskaaguna hadday fool xuntay cid kaa guursan mayso qaabkaas ay aaminsanaayeen iyagu markaas waxay u guursan jireen haweenayda ay guursanayaan haweenay firi wanaagsan oo hido wanaagsan oo hooyadeed qurux badnayd oo ayeydeed qurux badnayd oo habaryarteed qurux badantay oo dumarka ay ka soo jeedo ay qurqurux badan yihiin ayay sahamin jireen arrinta kale garaad bay u guursan jireen haweenay garasho badan oo caqli badan oo fariida diyaan doqon ahayn mici dheer doqon aan mici dheer haweenay aan ahayn fariida haweenka garaadka lagu guursan jiray xilliga garashada lagu guursan jiray waxaa lagu guursan jiray fariidnimada berigii hore xataa hadday qurux badan tahay oo ay nacas tahay oo aanay garaadkeedu fiicnayn lama guursan jirin xataa haddii ay firi wanaagsan tahay oo laakiin aanu garaadkeedu fiicnayn oo gabadh garasho leh oo caqli leh oo caqligeedu aad u fiican yahay oo fariida oo karti badan oo waxaa haddii aanay ahayn lama guursan jirin saddexdaasi waxay ahaayeen saddexda ay bayska uga dhigi jireen raggii hore marka ay guursanayaan dumarka weligoodna may guursan jirin haddii ay saddexda aanay lahayn haweenaydu weligood may guursan jirin si kasta oo haweenkaasi haddii saddexdaa laga waayo xataa hooyadeed hadday tahay qof wanaagsan reerkoodu hadday tahay qof wanaagsan dadka ay ka soo jeeda hadday tahay dad wanaagsan xataa hadday dhaqaale leeyihiin haddii saddexda aanay lahayn dhinac bay uga beedhi jireen waxaynu markaa u soo qaadanay saddexdani waa muhiim innaka diinteennu waxay noo tilmaamtay haweenayda in lagu guursan karo diinteeda oo ta ugu muhiimsana iyo markaas nasabkeeda iyo sidoo kale in lagu guursan karo quluxdeeda iyo maalkeeda intaba afartaaba waa lagu guursan karaa marka xulashadaadu waa inay afartaa ku salaysnaataan ninkana marka la doonayo in gabadh la siiyo waxaa la tilmaamay oo diinteenu ay tilmaamtay laba shay hadduu yeeshay in loo guuriyo idaa ataakum man tartawna diinahu wa khuliqahu fazawajuuhu haddii uu idiin yimaado mid aad markaas dabeecaddiisa iyo diintiisa ay wanaagsan tahay u guuriya intaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalka farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh